ما شاء الله تبارك الله ولاالهي وقال قاس سيدان ايو انو كسو بحاي روتييني لبدا نوعان سميساناي من شكولات النتيلة دا اقشاناي من نعان انقشان انو سيدي سوان كسميساناي ما شاء الله تبارك الله واوچي دان سيدان ايو انو كسو بحاي واتكيه اللي دون تانا دوالها ودل ايدمو سوى دوالة چنل كوا چنل كيني ولاشين سيه بلشدو عن كيتي هي وحاستي في عميران اما سيوتيوب عدكي اذا عدل لو عكتمي waxa dhagahayga culaysiham love channel ka barodintii qisiga unada karinteeda iyo dhamaan caalamka war jira dhageyso dhageyso qowys kastaba ku caawi subscribe adoon cid kale to dhugan halkaas halkaas ku qawey mar qura bulshooy ku qawey mar qura channelka channelkaas aad ka koray السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ورا لها يبقى لقى سورة دواء ده ملك استاجوكتان إن بروتين سمسنا إن هالكلام بكو عنا يعني كل شبرنا ما شاء الله تبارك الله وكنت سأو جدًا حبت شهر كذا دحض والله هري لبدي حبوا عدان كأي حبت شهر أيام كدر صدي أسبوع أيام كد لبقى عدد سكر أيام كدري وحنكلو كدري في حسق دوينة إن وحنكلو كدر صنايع سليد زيتون سليد عادي جاء waxaan kala ku darsanay wax yar oo faan khalka cad ah iyo wax yar oo cusba intaas ayaan ku daray ma sha Allah tabaarakallah intaas isku walaaqaya 5 daqiiqo ila 10 daqiiqo ayaad sugeysaa inta ku soo kacayso fixisada iyo intaas kadibna burkaaga ayaad ku qiyaasanaysaa adigu labada koob oo caanaha ah hadii aad hal koob ka dhiganayso ta saddex koob ka dhiganayso nacamta burku heerka uu ku taagan yahay ayaa ka sameysanaysaa ما شاء الله تبارك الله قعنت أيام كسمينا يا سي آذن أسودهن قعن ماشين كذا كسميه أما ماشين وبهاي هي ماشين كسمين صرت كرتا قعنا كسمين سنكرتا عادي قصي وحوي مر والبا مركز تورت إلهي قعمي نسي ما شاء الله تبارك الله قعمي هنا وحلب كم يهمسن لكن هذا ماشين هاي ستين الحمد لله ديك كلنا قعنت هذا رب العالمين ولا لا يقال قا آدي آدي نكاجات كذا ما هن سوا آدي نوتش العوية een kadibna sidaas uu inoo ku soo baxay een saanu jaais ku yahay waa sugeynaa bacdeen sa afka saarnay kadib 7 daqiiqo kadib waa isku soo laabanay sida u jeedaanba een sidaas uu u jilicsan yahay softiga waa inuu ku ahaada oo aad u jilicsan yahay haduu ka adkaado burka noocaan ah ama rootiga noocaan ah adeega kuma fiicna soo markastana waa la laabaynaa sad arki doontaan haduu alaha wadaleedmo markasta waa isku celcelin la laabitaanka u badi jilicna ha ku ahaado muhiimadii suwa intaas hadana markan xogaa kala sugeynaa walaalaha igu qaaliga halkan laba koob oo bura laba qaado bura sorry laba qaado bura iyo qaado baking soda ayaan ku shubtay een iyo qaadadii wax yar hadana ku soo daro baking soda ahayd kadib waa ku soo noqday rootigeenii waan kala bixineynaa burkeenii marka kala bixinno baking soda-hi iyo laba qaado burka aha ayaan hadba waxaan ku dhexda ka marin doonaa haduu Allaah awood leeydmo een suusan kaagana kugu in burka uu sunba halkeen baasha waa Nutella and cheese ta amal waaye cheese to kala ramaahan dufan badan way leedahay ma sha Allah tabaarakallah rootiyada een dhixinka am rootiyada lagu tala galay ina macnaha een marka shaqeynaysid iyo kala sid cunta amal cunto kadib Nutella marka dusha ka saaray binki soorihi iyo burki caadiga ah oo isku soo labtay ayaan dusha kaga shaandaynaya hadwalaha wadaleedmo dar rootiga ku soo laabaya saa u jeedaanba intii kala burka afkan sidaa isaga qabanaya sidii macnaha sidii waxa inuu sukaada daadan camal aan uu kala bixinaya hadana walaalahay ugu qaaliga ma sha Allah tabaarakallah sidaas uu soo kala bixinayna hadana rootigan yar yar jilicsan ka sameyn doona hadii ilaahay idmo sidaa u jeedeen bahor dhaca barnaamijka aad ayaa u mahadsantihiin sidaan ka u kala bixiyo hadana waa isku soo laabaya mar labaad saaxan u soo yareynaya waliba saana soo yareynaya saana soo wadaaya Nutella-deena iyo burkeena iyo baking soda-heena inaan dhexdii kaga jira hadana baking soda kala iyo bur kala ayaan dusha ka marinayaa walaalaheen saa u jeedaanba den hadana xogaa yar ma ku badin waan kala bixiyay soo marka kala bixiyay laba jaban ka dhigtay waa u jeedaan jabo harawayna shukulaato Nutella marsado jabna sidiisa uu ii ahaado hadii ilaahay idmaana waxba marin soo cabaaran sugayaa mid walba saxankaasan ku xiray hadana 15 daqiiqo camal oo kala sugayaa si uu soo kaco ama uu soo shaaximo den halkaan aan ku jarjaranayna sida aan u jarjaranayno ila arko walaalahay igu qaaliga sida muhiimadu waa inaan saa u jarjarato den afka ballaaran aad ka soo laabto haduu Allaah awood leeydmo walaalahay igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channel-ku waa channel-kiini subscribe ta ha kala bakhaylina waa walaashin siham
كو هوري لتشوغي آذان إني تشعالها قلبي غاين كتشعالها مركو هورا سيمو ولاش إيقو قاليغا مولالك إيقو قاليغا لابد دعال كتشر سي واح سيمان كو صبحو دين هالكا قبلو أفكا صوروب مركي هورا أفكا بورن ميشا كتشرتين عدنا أفكا دير كصوتشر سيدا سا أوضي سادي سيدا هاد أجيديد أو تشريسا مركا أجرتو أفكا واكتشي حيسا سيدا سا أولا الله بيسا مركا ساسا أولا الله بيسا ساسا أوضي ساسا أوضي دك سانا لبدا أفكا هورا وصو حير وصو الله بيسا تان وحبا دحدا كما مرين ولا الله يقو قاليغا سا أجيدين een shukulaatana ma marin cheese magelin wax kale kuma sameyn sideesaas ayaan cabaar meel ku dhigaya kadina waxaan u deedoonaa hadwaalaha oo dalaynmo tan markaa waa yareereynaya dhixda markaa hore ka kala baray sida ay ugu gaagaabnaato ma rabay inay goow weynaato ilmaha ayaan rabaa inaan siiyo dilahaydmo anuu laftay waa cuni kara caadi waaye markaa waan dhixdan ka kala baray markaa dhixda ka kala baray hadana waan kala waa saasan ku sameynaya wax yar aan ka dheereynaya de shukulaatada halkaa ka marnay kumana badinayo waxyadiisa ayaan halka kaga shubaya bacda anaa kusoo shubtay si qaadada aysan qiyaas ahaan wa iga dhihin oo aysan iga daadan maadaama shukulaato jilicsan tahay rootiguna uu jilicsan yahay sidaasaa u dhahaysa afkaasaa uga soo laabaysa sida ujeedaanba hal xabaa idin tusay walaalahay ugu qaaligaas aysan cajiladuina kasoo dheeraan dan waxaad samaynaysaa marooyinkaaga jikada saarsanaysaa tobankood daqiiqo shan iyo tobankood daqiiqa sugaysaa markuu saa-id usoo kala shaaximo usoo kala faxo ayaad ofinka u diri doontaa hadduu allaha wadalaydmo waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday waa easy dhalinyaradu waa samaysan kartaa shaqaysa waxaan idin leeyahay waad samaysan kartaa intaa soo gadan lahaydeen mid subag ku jira iyo subag lagu sameeyey nateeladu waxay lahayd aadan garanayn maxaan ku sameeyaa kulli aadan garanayn jiista dhexda kaga jirta waxay tahay gurigaaga ku samaysan kartaa waqti allaala waqtigaa rabtaa cuni kartaa walaalaha igu qaaligaa waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iideen inaan kala faa'iidaysano ducadu waa dhankiina insha allah xooga fideyada waa iska yareereeyey laanna waxa igu badan howlaha igu batay bisiya iska noqday marka iga raali noqda qalbigaa idinka jecelahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan walaalahay sida ay igu xirantihiin ayaa qalbigaygu idinku xiran yahay waa walaashiin siham channelku waa channelkiina siham love channel subscribe-ta iyo leegta iyo sheerta iyo commentigu waa xaway waa dhankiina anigana wax cusuba qurux badan ayaad iga ogtihiin hadduu allaha awooda la idmo si aynu u kala faa'iidaysano isugu duceyno markasta iyo meel kasta aan joogno waa walaashiin siham asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.